Ateado hayanio, wahaula parto, iximimanda hainio, urdaye utarante, urdaye utaranto, urdaye utarante. daawadayaal waxa ku soo dhawaatan jannalka masraxa official aad ku barateen maadada kemistriga. waxaan bilaabaynaa casharkeenii koowaad oo waa fasalka koowaad ee dugsiga sare ee maadada kemistriga. waxaa meeshan ku yaala waxa la yihaha table of contents, waxa waaye waajib tiriska aan rabno inaan qaadano inta aan foomwan ku guda jirno. ciwaanka koowaad waxa noqon doona introduction to chemistry, horudhaca maadada kemistriga. chapterka labaad oo noqon doona waxa la yihaha classification of matter. jabtarka labaad oo ah classification of matter, ablaablaynta walaxda. jabtarka saddexdaa waa separation, waa kala saaritaanka ama in technique of mixtures, ana waxyaabaha isku jirka waxaa jira, aalada lagu kala saara ayaa jira. waxyaabahaas waa arki doonaa haddii aan la yiraahdo. waxaan arki doonaa ciwaan la yiraha atoms and molecules. waxaan arki doonaa jabtar la yiraha atomic structure. waxaan arki doonaa jabtar dhan oo la yiraahdo hydrogen. daawadaha qiimaga badanow, intaanan u gudagelin casharka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta aad saaratid like-tana nagu dhiirigeli, komboleelkana u furo si casharadan casharada ku xiga ay kugu soo dhacaan. introduction into chemistry waa hordhaca maadada kemistriga. ayaan rabnaa inaan ka hadalno ciwaankana wuxuu noqon doonaa science and its branch, sayniska iyo laamihiisa. waxaan rabnaa inaan ka hadlano the word science, eriga science marka laga hadlo. horta eriga science xaq yeelay, horta science tii la yiraa la qeex waa isla naqaanaa dugsiga dhexe aad kusoo baratay. science is the study of living things and non-living things, oo waxyaabaha waxaa lagu bartaa waxa nool iyo waxyaabaha aan nooleyn, waxa nool iyo waxyaabaha aan nooleyn. marka eriga science came from waxaa ka latin word oo la yiraha scientia ayuu ka yimid, that means kaasoo loola jeeda knowledge, aqoon. haddii lagu weydiiyo ustaadu science maxaa lagu qeexi karaa, is the study of nature, waa in lagu barto nature, ana waa typeka noocyada and behavior iyo dabeecadaha of the physical universe ee maanta koonkan dunidan ama caalamkan aan taaganahay inaan wax ka barano, based on anoo ku salaynayna scientific method, hab cilmiyaysan anoo ku salaynayna. waxaa la yiraha waxaan isticmaalaynaa waxa la yirahdo scientific method ayaan isticmaalaynaa. waxaa la isticmaali doonaa waxa la yirahdo scientific method. tusaale, sayniska wuxuu ka hadlaa noocyada iyo dabeecadaha caalamkan maanta ama dunidan aan ku noolnahay. marka la rabo in la ogaado, waxaa lagu salaynayaa sayniska in wax lagaga ogaado scientific method. scientific method waa hab cilmiyaysan. marka waxaa leenaa the knowledge, aqoonta of science, sayniska, aqoonta sayniska has been developed, way horumartay, by the application, iyadoo la isticmaalayo waxa la yiraha scientific method. haddii aan la isticmaali lahayn waxa la yiraahdo scientific method, aqoonta saynisku horumar maanta ma laga gaari lahaa iyo heerka maanta ay marayso ma dhacdeen. there are three major branches, saddex laamood oo waaweyn of science ayaa jira. saddexda laamood oo waaweyn waxaa leenahay, mid waxaa la dhahaa social science, waa science la xiriira xagga socialka ee bulshada iyo waxyaabaas leh science la xiriira. science la xiriira formal science waa science nabilo badan la xiriira xisaabaadka iyo waxyaabahaas, iyo natural sayniska oo aan kala qaadi doono haddii ilaahay awoodda idmo. laakiin haddii lagu weydiiyo saddex laamood oo sayniska ugu weyn, haddii lagu raa sheega maxaa leedahay, waa social science iyo formal science iyo natural science, saddexdan ayaa loo kala qaadaa.
social science ugu horeeya ustaad, horta social science waa social science-ka waa sayniska bulshada ama cilmiga bulshada saa u taqaanid, oo meelo badan taabanaya. Cilmigan la dhaho social science-ka bulshada la xiriira ama social science la dhaho, maxaa lagu bartaa ama muxuu ka hadlaa? Social science-ka wuxuu ka hadlaa focuses, wuxuu diiradda saaraa primary caadiyan on the study, in lagu barto, in la barto wax la yiraahdo dadka, dadkii in wax laga barto, sala dadkii in wax laga fahmo, culture dhaqankii, society iyo bulshooyinkii in wax laga fahmo. Salaano kale, marka waxaan dhihi karnaa hadalka soo kabsan karnaa study waxaa lagu bartaa dadka, culture-ka iyo society. Salaad dad markaa rabti inaad baratid, dhaqamadii markaa rabti inaad wax ka baratid, society-ski bulshooyinkii, dadka dunida ku nool, dhaqamada kala duwan ee dunidan maanta la haysto, dadyowgan kala duwan ee caalamka, markaa rabti inaad daraasad ku sameydid ama fili kamid a ku takhasusiisid, wuxuu hoos imaanaa sayniska la yiraahdo social science ayuu hoos imaanaya. Tusaale, examples of social science, tusaalooyinka social science-ka waxaa kamid a geography kale, barashada dhulka ka hadla, barashada dhulka in la barto. History, taariikhii oo kale waxay inta badan hoos imaanayaan social science inay tusaale u yihiin. Tusaale, law oo kale, sharcigii oo kale in la barto, bulshadii wax lagu xukumo lahaayo dhan social science hoos tagayaan. Waxaa kamid a linguistics, luuqadaha dunida maanta looga hadlaayo, social science hoos tagayaan. Political sociology waa waa cilmiga bulshada ee la xiriira maantay siyaasada iyo waxyaabahaas, marka la rabo in wax laga daraasiyo ama wax la yiraa political sociology, markaa rabto siyaasada inaad si fiican u daraasiidid oo tusaalahaan oo kale dadaa rabtaa inaad xukunto, siyaasadii rabtaa inaad soo barato. Cilmigaas siyaasada la xiriira oad soo baratay wuxuu la xiriiri doonaa wax la yiraa social science. Waxaa jira wax la yiraa philosophy, waa arki doonaa hadii la yiraahdo psychology, waa cilmi nafsigi, economics dhaqaalihii, waxyaabahan oo dhan inta badan waxay la xiriiraan waxa la yiraahdo social science. Formal science and natural science arna inaan ka hadalno. Ustaadu, horta formal science muxuu ka hadlaa? Concerned wuxuu quseeyaa with the formal system. Formal system waa nidaam formal ah, saja sida mathematics and logic. Tusaalana, haddaad maqashid ariga formal, formula waxaa kugu soo dhacaya formal system, formula inta badan arkitekturi. Marka waxaa waaye formal system, sajaasada waxaa kamida mathematicska, xisaabaha kamida, iyo logica ayaa kamid ah. Tusaale, cilmiga la yiraa formal science iyo idan waxay u taagan tahay formal science-ka, id aidis wuxuu caawiyaa the natural science socayaa by providing, soo siinaya markaas wuxuu siinaya the knowledge, aqoon ayuu siinaya. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay natural science maxaa la was the science of the physical world ee dunidan maanta joogno, waa sayniska physical world, waxaa ladhaha physical world. Salaano kale, waxna waa wax chemical ah, waxna waa wax physical ah. Marka dunidan maanta muuqata oo duleed oo aad u jeedid, it is the branch we are going to focus on, ayaa waxaan diirada saari doonaa inaan si fiican wax uga barano. Waa laan kamid ah aan diirada ku saari doono. Natural science-ka marka laga hadlayo waa very important physical world, waa cilmi marka la fiiriyo baxdiisu ay aad u badan tahay. Tusaale, waxaa kamid a wax layiraa life science, waxaa kamid a waa sayniska la xiriira xagga nolosha. Art science waa saynis la xiriira xagga dhulka. Sidoo kale waxaa leenaa physical science waa saynis la xiriira laba maado. Tusaale, physical science-ka wuxuu isku jiraa waxa la yiraa physics iyo chemistry. Physics-ka waxaa lagu bartaa energy, chemistry-gana wuxuu ka hadlaa wax la yiraa matter. Chemistry-ga muxuu ka hadlaa? Matter uu ka hadlaa. Salaano kale, life science ayaa waxaa rabnaa inaan wax ka daraasiino. Life science maxaa la dhahaa? Which the science of science of living organism in noolayaasha nool, waa sayniska noolayaasha nool ka hadla, waa sayniska ka hadla noolaha nool ayaa waxaa loo yaqaanaa life science. Life science waxyaabaha laga hadla waa noolayaasha nool. Noolayaasha nool waxay noqon karaan laba un bay noqon karaan, ima ay noqdaan waxa la yiraahdo plants, iyo ima ay noqdaan animals, eggs oo gaabi.
animali exo iyo animalis. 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 Marka life science is subdivided into halo qeybiya laba ay macnaha tusaalaha ugu fiican oo loo soo qaadan karo marka laga hadlayo life science. Subdivided waxaa life science oo kale maxaa loo sii qeybiyaa waxaa la biology iyo ecology. Biology muxuu ka hadlaa marka? Biology wuxuu ka hadlaa living things, waxyaabaha nool ka hadlaa. Ecology-na muxuu ka hadlaa noolaha nool iyo deegaanka xiriirka dhexeeya. Tusaale kale, environment iyo living organismska xiriirka ka dhexeeya. Marka la rabo in wax laga barto, you have to know the subject of ecology. Waa inaad si fiican u taqaan maadada la yiraahdo ecology, waa inaad si fiican u fahamsantaa. Waxaa leenaa art science waa science, art science marka laga hadlayo which is the science of science of the earth ee dhulka, atmosphere, jawiga and space. Waxaa leenaa art science divided into waxaa loo qeybiyaa subdivided. Wuxuu leeyahay qeybo hoosaad ayuu leeyahay art science-ka, geology oo ah barashada dhulka, meteorology oo laga wado qofka forecast in the weather, waa dadka saadaaliya cimilada ayaa waxa loo yaqaana meteorology. Astronomy-na waa dadka barta cilmiga xidigaha, cilmiga xidigaha. Waxaa rabnaa waxa la yiraa inaan ka hadalno physical science. Physical science waxaa leenahay who is the science, waa science-ka and studies kaasoo lagu barto matter, walaxda and energy, tamarta and energy iyo tamarta and physical properties, astaamaha physical astaamaha fiskaaleed of the universe ee dunidan maanta taagan ama caalamkan maanta ay joogno. Marka la rabo in la barto astaamaha duleed caalamkan marka rabno inaan ka hadalno ayaa waxa loo yaqaanaa physical science. Tusaale ahaan oo kale, physical science leemaad isku dul saaran yahay physical science subdivided into laba ayaa physical science-ka laba loo sii subdivide gareeya, waa physics iyo chemistry. Waa physics-ka iyo chemistry-ga ayaa loo sii qeybiyaa. So marka daawade daawadaha qiimiga badan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad channel-ka ku cusub tahay in aad subscribe noo saartid, kumbaleelkana aad furatid, like-tana nagu dhiirigelisid. Meeshaan waxaa yaalla ustaadu exercise-yaal, exercise-kan waxaa laga rabaa inaad ka shaqaysid adigoo aaladda internet-ka isticmaalaya. Haddii aad fahmi weysana markaad janaalka soo gashid qaybta aboodka nambarka whatsappka ku qoran waa arki doontaa. Whatsappkaas igala soo xiriir, su-aashii kugu adkaata ardiga rabta how schoolka rabta dhigo. Ma ahan janaalka masrac official mid uu ku xujeynayo ardiga ama heybtiisa inuu aqoodo, waajib ma ahan, laakiin su-aasha waa lagaga jawaabi doonaa ardayow, halkaasna si fiican soo booqo janaalkana ku xirnow. Exercise-ka haddaan ustaadu sharaxo, su-aasha koowaad, which branch of science, lantee oo sayniska ka tirsan as chemistry belong to ayaa lagu tiriyaa in lantee oo sayniska ka tirsan ayaa chemistry-ga lagu tiriyaa maadada chemistry-ga. Su-aasha labaad waxaa waaye why chemistry and physics are classified in the same branch of science, sababtee chemistry-ga iyo physics-ka lagu kala saaray laan isku mid ah oo sayniska, laan isku mid ah oo sayniska, adaa lagaa rabaa inaad ka jawaabtid. Su-aasha kale igu xigta, what branch of science, waa maxay laanta sayniska ay ka mid tahay chemistry-ga, biology-ga iyo physics-ka waa maxay laanta ay ku jirto. Su-aalkan waa chemistry, biology iyo physics. Numbarka waxaa lagaa rabaa branch-ga ay ku jirto. Tusaale ahaan oo kale, saddexa jirto soo mahayn, social science, formal science iyo natural science, saddexda mid ka midka ay ku jirta sheeg. Which branch of science lantee of science sayniska ka tirsan you think ayaad u malayneysaa is more important, in aad muhiim ugu tahay for criminal investigation dami barista. Lantee oo sayniska ka tirsan ayaad u malayneysaa inay aad muhiim ugu tahay dami barista, why, sababta raacday. Okay, su-aasha shanaad ay ugu xigta waxaa waa in which branch of science, waxaa laga rabaa laamo hoosaadka sayniska do we study soil, aan ku barano carrada aa lagaa rabaa. So daawadaha qiimiga badanoo haddii cadda ka wuxuistay subscribe, saar,
laytana nagu dhiirageliy gombaleelkana furo lana soo casharadan casharada ku xigaa.